waxaa caawa xaalada ganacshon caga badan ku taagneen laga dareemaya duleedka magaalada dhuusamareebe gobolka galgaduud oo saaka dagaalo culusi ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa daraawiishta galmudug iyo xarakada al-shabaab. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Bulaacle oo 35 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga aadan Dhuusamareeb saaka waa berigii hore weerar ay kula soo saladeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad ee ka howlgala deegaanada galmudug iyo ciidamada daraawiishta maamulkaasi. dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan isla markaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan kaasoo laga maqlayay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow deegaanka Bulaacle oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga aadan Dhuusamareeb ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa maamulayay xarakada al-shabaab. wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayeen in dagaalka uu ahaa mid la isku laablaabtay isla markaana khasaare baaxad leh uu soo gaaray labada dhinac ee ku hardamaysay halkaasi. waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen in al-shabaab saaka ay isku dayeen in ay difaacaan deegaanka Bulaacle iyo deegaanada ku dhow saaka lagu hardamayay balse saaka waa berigii hore dagaalka hore ee lagu soo qaaday halkaasi al-shabaab dib ay ugu baxeen walow markii dambe ay ku soo laabteen waa sida hadalka ay dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada galmudug waxaa ka soconaya howlgallo kaas oo looga soo horjeeday ka saarida al-shabaab deegaana ka tirsan gobolkaasi. al-shabaab ayaa haweenada lasoo dhaafay waxaa weerar madaafiic oo ku qaadayay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka galgaduud kaasoo khasaare soo gaarsiiyay dad shicib ah iyo askar ka tirsan ciidamada amisom gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya deegaanka Bulaacle iyo deegaanada ku dhow ayaa waxa ay sheegayaan in caawa xaaladu ay tahay mid kacsan waxaana la sheegay in deegaanka Bulaacle oo iminka haawinayo ee isna aysan maamulaynin al-shabaab ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay dhanka kore ee Bulaacle halka dhinaca hoosena ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta galmudug oo kaashanaya kuwa milatariga Soomaaliya. afayeenka maamulka galmudug Axmed Sharaf Faragle oo saacadihii ugu dambeeyay la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi al-shabaab lagu jibiyay isla markaana khasaare baaxad leh ay soo gaarsiiyeen waa sida uu hadalka u dhigay. deegaanada galmudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe caadi ka noqday weerarada joogtada ay ku soo qaadayeen xarakada al-shabaab saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ay ku leeyihiin gobolada mudug iyo galgaduud. dhinaca kale deegaanada galmudug ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay dagaal beeladi khasaare geystay kaas oo dagaaladii ugu dambeeyayna ka dhaceen deegaanada ka xandhaala iyo xanan buure oo dhammaantooda ka tirsan dhanka waqooyi kaga aadan gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. haddana warbixinta galmudug aan halkaas kaga gudubno ayaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in gobolka ismaamulka Tigreega weli uu ka soconayo dagaalo culus oo waxba aan la isku reeban kadib markii xukuumadda dalkaasi ay shaacisay in duulo military lagu qaado ismaamulka Tigreega. 4 maalmood ee ugu dambeysay ayaa gobolka ismaamulka Tigreega waxaa ka soconaya dagaalo xoogan kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya laga daabulayay qaybo ka mid ah dalkaasi kuwaas oo jiidaha hore ee dagaalka kula dagaalamayay ismaamulka Tigreega. wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi iminka ay ku gacan sareeyaan ismaamulka waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya oo fargelinta ku qaaday gobolka ismaamulka ay ku jabeen isla markaana la soo bandhigay meedad fara badan oo ka mid ah kuwa militariga Itoobiya ee weerarka ku qaaday halkaasi. ra'iisul wasaaraha talada haya ee dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed ayaa tani markuu xilka qabtay dalka Itoobiya waxaa ka dhacay farqalado dhibaato badan geystay kaas oo ay uga horeeyaan gobolada ismaamulka Amxaarada, Tigreega iyo Oromada. waxaana Abiy Ahmed iminka oo wacd ku maray in ay sii socon doonaan howlgallada military. dhinaca kale wadamada dariska la ah Itoobiya sida Eritrea, Sudan, Jabuuti ayaa waxaa xuduudahooda ay ka xirteen dagaalada ka soconaya gobolka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. haddaba la arki doona halka uu saldhigan karo dagaalada culus ee iminka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. dadka gorfaya siyaasadda Itoobiya ayaa xukuumadda Abiy waxa ay ku eedeeyaan in uu ku fashilmay wax ka qabashada dalkaasi isla markaana uu ka macinbiday in uu hor istaago weerarka oo cilaamiyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ismaaciil Abuukar Bulshaawi, Kasmaal TV, Muqdisho.